بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مر والبا كودك كعمهاغا بي يسابون سيدا ما يستيران غارحان مركا آد قف عديد أما هندستيد مركا آد عاوسيد قف حنوسان كهر عنتا عونستا إيا مركزتا أو آد سولي استعماشيد إيا مر والبا أو آد شقاقبتيد فراهاغا أو وسخيسان هكو تابان سنكا أفكا إيا ديغها. Soo dhawaada arday, waxaan ku jirnaa madaxweyne social studies ama social studies barashada cilmiga bulshada. Maanta waxaan bilaabaynaa chapter-keenii koowaad ee maadada socialka. Ciwaankeedu yahay ama topic-ka guud yahay world, isla markaasna ka fiirinayno adduunka iyo semester-kiisa. Lesson 1 waxaan ka hadlaynaa physical features of the earth, muuqaalada dhulku uu leeyahay ama ku kooban yahay. Muuqaalada dhulka ayaan ku fiirinaynaa lessonkan koowaad. Haddaan in yar halkaas istaago oo pointiga istaago, Ingiriiseen wax soo qaadatay muuqaalada Africa ay ka mid ahaayeen coastal plains, rift valley, lakes, plains, plateaus. Dhammaan waxay ahayn kuwaasu muuqaalada ay lahaayeen qaaradda Afrika, taagaga ka mid a, banaana xeebeedka ka mid a, dooxooyinka ka mid a, waxa kaloo ka mid a muxuu ahaa webiyaasha ka mid a, harooyinka ka mid a. Dhammaan kuwaas waxay ahayn muuqaaladii ay lahayd qaaradda Afrika. Maanta waxaan fiirinaynaa adduunku muxuu leeyahay, muxuu isu ka kooban yahay, qaabsameyskiisuna waa sidee. Saa waad ognahay ardayay, dhulku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano landforms, qaab dhismeed buu leeyahay. Landforms kaasoo ah inuu dhulku leeyahay highlands, dhul sare, dhulkaas hore ah taagaga iyo buuraha. Sidoo kale dhulku wuxuu leeyahay lowlands, kuwaasoo ah webiyaasha, harooyinka iyo wixii soo raaca. Haddaynu bilaabano chapter-keenna, maadadu waa social studies baa yidhi. Chapter-ku waa in the world ama location. Subtopic-gu waxa weeye physical features of the earth, muuqaalada dabiiciga ee dhulku leeyahay. Okay. Learn outcomes. Maxaa laga rabaa bartaha ardayga ah? Waan adiga markuu cashku dhammaado inuu markaas ka qayb qaato ama sharaxo. Maxaa laga doonayaa bartaha? Okay, waxaa laga doonayaa number one, explain, inaad sharaxdo physical aspect and the structure of the earth, inaad sheegi karto waxyaalaha oo muuqaalka dhulka iyo qaybihiisa, muuqaalka dhulka iyo qaybihiisa inaad sheegi karto. Draw, inaad sawiri karto. And the name, magacaabi karto waxa loo magacaabo 8 planets, siddeeda meere uu ka kooban yahay solar system-ku. Okay. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay waa inaad sheegi kartaa markaa cashkan qaadato waxyaalaha sababa rotation and revolution, wareega dhulka, waxyaalaha sababa waa inaad sheegi kartaa. Rotation and revolution oo ah two movement of the earth. Marka waxyaalaha sababta oo ah waa inaad markaas sheegi kartaa, awoodna u yeelanaysaa ama inaad sheegto su'aashaas ka jawaabto. Okay, sidoo kale waa inaad sheegi kartaa wax loo yaqaano longitude latitude wax la dhaho iyo waqtiyada ay ku kala duwan yihiin muxuu ahaa magaalooyinku kuwaasoo ka mid ah adduunka dahafiisa kala duwan. Okay, haddaynu soo qaadano meelaha ay ku noolahay, ma garanaysaa ardayow meelaha aad ku nooshahay? Meelaha aad ku nooshahay waxaa loo yaqaanaa earth ama dhulka. Sidoo kale we life waxaa ku noolahay planet loo yaqaano earth, dhul. Dhulku sidoo kale wuxuu u samaysan yahay like a ball or like egg, sida ama ukunta kale, waxay dhahaan sida ukunta kale ay u samaysan yahay dhulku, ama sida kubadda oo kale ayaa uu marka dhulkaas u samaysan yahay ama uu muuqaalkiisu yahay samayska marka la fiiriyo dhulka. Sidoo kale arday ma og tahay
مثلا سعوتا إن بدك لوك ويهاي شم بقول يتبان كيلومتر سكوير مثلا مثلا سعوتا سي إن بقول كيبا تدواتين يكو لوك وقديسة أيهين بيو إنت صراحة لنا أيهين كو برفوبي أو قدمينا dalaal doona ama socon doona markaas ay doon ku imanayso aan shirka ka shakeeyay in wax loo yaqaano global warming en ma la socota in buurta adduunka ku dheer la yiraahdo Everest halkaas ay dhacdaan loo yaqaano Himalayas dheerkeedana uu yahay 8,850 high oo mitir ma la socota in harada adduunka ugu weyn ay tahay ama la yiraahdo Lake Fergood Lake Superior oo ma ka dhacda North America okay and the longest river wabiga ugu dheer adduunka waxa lagu magacaabaa ama la yiraahdaa River Nile wabiga Nile baa lagu magacaabaa Okay, the largest ocean is the Pacific Ocean. Okay, the largest desert, Sahara, is the largest Sahara Desert. So, the largest desert is the حيوان يدير أدوك حكومة يهبالي لو بقول أو ودن مكلا فيريو The largest country in the world وحلقو مقعابا عمل إراهدا راشكا The smallest city ودن كوكو يردون كانوا حلو يقانا عمل لغو مقعابا Vatican City State Okay إنتا استعملوا نمان لوكا إيو وحيالها And Land Forms كيسي muqaal kiisa aan irahay laadis lowlands kuwaas aan u qeynay muxuu ahaa taagag banaan xeebadiyo buuro wabiyo een bado waxa soo ka soo hadlay iyo si kooban aan taariikh aqoon guud uga hadlay dhulka waxyaalaha maanta dhul yaala ama ka koobaya aanu nimaano structure of the earth qaabdhismeedka dhulka dhulku wuxuu leeyahay structure ama qaab dhismeed wax lagu magacaabo ayuu leeyahay waxa la rumaysan yahay ama la aaminsan yahay in dhulku uu leeyahay afar lakab afarta lakab waxa kale yihiin crust waa qaybta sare mantle qaybta ka xigta la dhaha outer core waa xutunta kore inner core iyo xutunta afartaas ayaa loo kala saaraa waxa lagu magacaabo crustiga Okay, crust is so crust is okay. Crust is the physical environment of the earth. Mukal ka mukda, wa qaybta muqata, wa qaybta qusocno. Wa waxa loo yaqaan dhulka crust loo yaqaan. This is thin outer layer wa kan ugu koreeya baa la yiri dhulka. This is part we see. Hadana wa keenu aragno oo markaas aanu ku noolahay aanu ku dul socono ayaa wax loogu yeeraa ama loo yaqaan crust. It is not smooth. Maaha wax smooth ah. Muxuu leeyahay wax siman maaha. Dhulku ma siman yahay? No, dhulku ma sina. Smooth maaha. Muxuu leeyahay mountain race up. Buuro kor u kacsan buu leeyahay. Deep basin. Godino qoto dheer buu leeyahay. Muxuu kale leeyahay maxay? Bado waaweyn ayuu leeyahay. Dhammaan dhulka aan ku noolahay ama karasigu waxyaalahaas badan ayuu leeyahay saa daraaddeed maaha mid smooth ah maaha mid smooth ah maaha okay and mantle aan nimaadno this is the largest part waa qaybta ugu weyn dhulka baa la yiri wuxuu ku xigaa karastiga ayaa uu ku xigaa waana qaybta waa qayb aad iyo aad u adag wax lagu magacaabaa mantal ardey waxaan filayaa inaad si fiican ila socotaan outer core aan nimaadno this is the very hot layer
كان هو كان هو كل الباليري وأنا حدونته سر دولك and the rock is not solid ما هباليري وحلقو مجابو and the rock is not solid تروح معها من أتكا وما حي it is stick like honey وحو اسكتش تشيدنا يا سيدة مالب كوكرة أنا كلين انتو كقبو ولكو كوكو كلول داقا حاو كوكو بني هينا ما هميد اتكا اي وحوية ميد سوليد اه او دانيرا اه او مركز اسكتش تشيدنا يا سيدة مالب كوكرة اوكي انر كور this is the solar center تنو حدون تطلوك اللو يقانا واحد عادة هكا سيدة عادة وحدون تطلوك كنما محي وحلو مقعابا ee wax loo yaqaan outer core waa xudunta sare outer core baa lagu magacaabaa tan waa maxay core okay and tan waxa lagu magacaabaa mantle tan waa maxayna crust waa qaybta aan ku socono ama aan markaas aan u jeedno waxa lagu magacaabaa crust okay and hadaan haru socono aan ka gudubno qaybii ay ka koobnaayeen dulku iyo qaybihiisi aanu nimaadno xoogaa ka jira dulka dushiisa xoogaa ku jira dulka dushiisa wax loo qaybiyo arday laba loo qaybiyo there are two forces which change the shape of the earth they known as wax loo yaqaan internal force waa maxay waa xoogaa ka dhaca dulka gudhiisa inside force internal force which push out from the inside of the earth wax iska soo riixaan ama iska cadaadiyaan dhulka hoostiisa waxyaalaha sameeyaan sababaan wax kamida faults dildilaac rift valley dooxooyin flooding qarax earthquakes dhul gariir iyo wax lagu magacaabo volcanoes qarax buureed kaas waxa sababa xoogaa ka jira dhulka hoostiisa kala wad wax loo yaqaan external force kana wuxuu qabaal yiri dhulka oogadiisa halka uu kii hore ka dhacay internal kan wuxuu ka dhacaya external wuxuu ka dhaca banaanka dusikaas oo xoqa oogada dhulka okay waxyaalaha marka the major external force waxyaalaha ka dhasha maxaa kamid kan cool running water in bihi ay wax qaadaan winds in dabeeli ayaguna wax qaado moving ice in barafki dhalaalid sameeyo sea waves in heerarki badu iyaguna kacaan iyo living organism iyo in noolayaashi iyaguna meesha wax ka saaraan dhamaan kuwaas waxa sameeyaan wax ka dhacaan baa la yiri ama ay bedelaan external forces waxa ka jira ama ka dhaca dhulka ogadiisa kuwaas oo kamida ay kuwaas ku sameeya road wax loo yaqaan inay xuqaan oogadii dusha aan hadaan si socono asharkeena ardayay waxaan filayaa inaad ila socoto sida ugu wanaagsan ee macallin loo la socdo okay the force of nature xoogaga iyo jiritaankooda sanadihii dambe ma sanadihii hore nimanka saynisyahanadaahi waxa ay daraaseeyeen jiritaanka xoogaga kuwaasoo ka jira adduunka marka fahanka ay fahmeen xoogaga dhulka adduunka ka jira ama dhulka ka jira ama xoogaa jiritaankooda fahanka ay fahmeen nimanka saynisyahanadaahi waxay ugu yeereen jiritaanka xoogaga they know sidoo kale waxaan ognahay in ay jiraan laniform dhul samays ama qaab samayska dhulka okay and ardayay waxaan filayaa toobigiinu koowaad ee ka hadlayay ama ku saabsanaa physical environment physical features of the earth inaan inta ku soo koobnay waxaana filayaa inaad si fiican fahantay waxaana filayaa inaad ka jawaabi doonto weydiimadan laga weydiinayo casharkii aad hadda soo qaadatay ee subtopikiisu ahaa physical features of the earth
سؤال شكوات أردي أدان سوق قادنو أما أرديو أن سوق قادنو وحلينا هاي إفاين إيرث قيح لول وامحاي لول وامحاي لول وامحاي لول باشيغ ساوحي هاي لولكو ووحاس إيوحاس إيوحاس لولكو سؤال شلبات وحي كلها هاي name for layer of the earth magacow afarta layer ama afarta lakab uu ka kooban yahay dhulku waa ku sheegay waad la garan doontaa insha Allah okay su'aasha xigta waxay ku leedahay name two force magacow laba xoog which change kaaso bedela the shape of the earth muqaalka dhulka waa taa tashreexaynay waxaan filayaa iyadana inaad garan doonto insha Allah name the largest ocean in the world sheeg badda ugu ballaaran adduunka magacyada laga araba inaad iyadana sheegto su'aashu u dambeysa explain crust waxaan filayaa ardayda inaad casharkaas fahanteen si fiican u dhageysateen waxaan idin rajaynayaa inaad exercise-kaas ka shaqeeyaan waxaan kaloo idin kula daarmayaa inaad dadaalka waa dadaalaysayne aad dadaalkiina sii jibaartaan oo ka sii dartaan intii arday looga fadhiyey maxaa yeelay waxaad u sugayaa exam ogow markaad baasto aad oo baastaan aad oo najaxdaan waalidkiinii waa farxay macallimiintii waa farxeen dhammaan dadkii Soomaaliyeedna way ku farxayaan insha Allah waxaan filayaa inaad waanada qaadan doontaan asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh